asalaamu As calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn tv kusoo dhowaada wararka rn tv qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonona daawadayaal waxaa kamid a dowlada kenya oo dhabarka ka toogatay soomaaliya maxaad xilligan kala socotaa hadalaka sida weyn ee ay dowlada soomaaliya xilligan uga xumaatay ee uu jeediyey madaxweynaha wadanka kenya william samoy ruto maxaase xilligan kala socotaa hadalkaas iyo saamaynta uu yeeshay soomaaliya oo hal arin sanadkan dabayaaqadiisa iyadu guul u arkaysay oo durbaba caqabad ay ku noqotay dowladda kenya xogo culus ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa daawadayaal iyo loolanka doorashada madaxtinimada ee galmudug oo ka bilowday deegaanno ka mid ah dhinaca maamulka ee galmudug maxaase xilligan kala socotaa arinta argagaxa ku abuurtay madaxweynaha galmudug ee uu xalay la kulmay xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka rn tv ku daawan doontaa fadlan daawade haddii ay tahay markii kugu horraysay aad halkan soo boqotaa naga ilaawey inaad xukuumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan waa hagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socdaa ron tv haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka ron tv madaxweynaha wadanka kiya william samoy ruto oo maalmihii dambe ku sugnaa dhinaca iyo weliba dalka maraykanka isaga oo markaasi la kulmay madaxweynaha wadanka maraykanka waa ninka lagu magacabo joya biden oo isagu ay ka wada hadleen arrimo qusaya xaaladda soomaaliya iyo weliba guud ahaanba afrika hase yeeshee dhinacyada dowladda soomaaliya ayaa xilligan si weyna uga xumaaday hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka, kinya, william Routu, dalka day, gudahaan, Somalia, kenya william ruuto oo isagu markaa guud ahaanba soo hadal qaaday arrimo ku saabsan soomaaliya iyo weliba guud ahaan haddii ciidanka atemis laga saaro gudaha soomaaliya dowladda kenya oo iyadu ay markaasi xaqiijisay in guud ahaanba xilligan ciidamada atmis haddii soomaaliya isaga baxaan qatar ay soomaaliya ugu jirto in ay la wareegaan kooxda dagaalamayaasha al-shabaab hadalkaas markii uu jeediyay dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa caqabad weyna u aragtay in guud ahaanba dhinacyada dowladda kenya ee iyadu markaasi qayb ka tahay dalalka u ololeynaya in ciidanka atemis ee soomaaliya ku sugan aan laga saarin madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo durbaba xiriir atoosa la sameeyay madaxtooyada dowladda kenya ayaa ilaa iyo hadda aan jawaab ka helin awaafi ahi hadalkaas iyo weliba william ruutu waxyaabaha uu markaasi ula jeeday soomaaliya ayaa muddo dheer waxaa markaasi ku sugan ciidamo dalal shisheeye ka socda kuwaas oo ku jooga magaca ciidanka atemis horey waxa ay markaasi ugu joogeen amisom oo nabad ilaalin ayaa markaasi loogu magacaabi jiray balse haatan waa howlgalka atmis waxaana markaa dowladda federaalka ee soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay dadaal xooggan ay gelinaysay sidii ciidanka shisheeye ee gudaha soomaaliya ugu sugan looga saari lahaa arinta weyn ee xilligan dowladda federaalk ee soomaaliya walaaca xooggan ku abuurtay ayaa ah in uusan ahhirgeli karin qorshaha ee kala guurka ee ciidanka admis adalka ay isaga baxayaan waxaana durbaba horay markaasi u bilowday bilooyin ka hor in qaybo badan oo ay saldhigyo ku sugnaayeen ciidanka admis ay banneeyeen goobaha ay banneeyeen waxaa qayb ka ah dhinacyo dhaca dhinaca iyo weliba gobolka shabeelaha dhexe iyo weliba ciidanka etoobiya ee iyagu ku sugnaa gudaha kismaayo oo horay bilooyin ah ka hor u faaruujiyey hase yeeshee waxyaabaha xilligan asida tooska ahi ee hadalkiisa laga dhadhaminayay madaxweyne william ruuto ayaa waxaa qayb ka ahaa in dowladda kenya aysan ku qanacsanayn in ciidanka artemis laga saaro gudaha soomaaliya waxaana dowlada kenya ay ka mid tahay dowladahaas ciidankoodu ay ku sugan yihiin soomaaliya hadalkaasi waxa uu marka walaac xooggan uu ku abuuray madaxda dalka iyo weliba guud ahaan in qorshaha xildliganka bixista ciidanka atmis ee soomaaliya aanu hirgeli karin waxaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud la soo warinayaa in dalal dhowr ahi isaguo uu markaasi tegi doono oo uu kala hadli doono qorshaha ciidanka atmis ee soomaaliya looga saarayo waxaana guud ahaanba bilowday guu xooggan iyo kala shaki soo kala dhexgalay dowladaha soomaaliya iyo waliba kenya waa hagaag markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa tartanka loolanka doorashada madaxtinimada loogu jiro dhinaca iyo waliba maamulka galmudug ayaa ka bilowday deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi munaasabado dhowr ahi ayaa ka kala dhacaya deegaano ka tirsan dhinaca iyo weliba gobolka galgaduud waxaana munaasabadii ugu cajiibsanayd oo argagax weyn ku abuurtay madaxweyne axmed cabdi kaariya qoorqoor ay ahayd mid ka mid a xubnaha musharaxiinta ee loolanka ugu jira kursiga ee hanashada madaxtinimada ee galmudug oo munaasabad loogu qabtay dhinaca iyo weliba degmada guuracayl waxaana xilligan ka qaybgalay oo guud ahaanba halkaas xafladda ka soo muuqday xubnihii ugu badnaa oo golaha wasiirada maamulka galmudug ka tirsan iyadoona arintan layaab iyo argagaxba ay ku abuurtay madaxweyne axmed cabdi kaariye qoorqoor oo wax kasta laga filan karo saacad walba oo ah in uu ku dhawaaqo xilka qaadis xubnaha golaha wasiirada ee ka qaybgalay loolankaas iyo weliba xafladaas mid ka mid a xubnaha musharaxiinta loogu qabtay gudaha magaalada ee guuracayl hase yeeshee musharaxa xafladan aqabsaday waxaa lagu magacaaba maxamed aadan akofi oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaana la sheegay inuu isagu markaasi goobta munaasabada uusan ku sugnayn asto xubnihii ugu badnaa safka hore ee munaasabada ay iska xaadiriyeen oo ah xilal ka haya maamulka galmudug ee uu madaxweynuhu ka yahay axmed cabdi kaariye qoorqoor hase yeeshee kofi ayaa xilligan waxa uu markaasi kamid yahay xubnaha sida weyn u hanqaltaagaya xilka madaxtinimada ee galmudug iyadoona sannadihii dambe aynu kasoo gudubnay uu si weyna u danaynayay siyaasadda guud ee deegaanada ee galmudug hase yeeshee maalin ka hor ayaa ninkana xukunkiisa lagu dhawaaqay oo bilooyin dhowr ahi maxkamadeyntiisa isaga oo dibad joog ka ahi magaalada muqdisho maxkamadda gobolka banaadir ay ka soconaysay waxaana maxkamaddu ay ku dhawaaqdeen maalin ka hor in uusan wax dembi ah ama eedda lagu soo eedeeyay maxamed aadan kofi lagu waayay taas oo ka dhigan in qorshaha guud ahaanba ee dhinacyada xilligan ee arinkaasi siyaasadeynaya aanu u hirgelin waxaana si weyn munaasabad loogu soo dhaweynayo loogu qabtay gudaha magaalada guuracayl iyada oo markaa xilligan arinta saameynta ku abuurtay munaasabadaas iyo guud ahaanba hadalhaynta xooggan ee taagan ayaa ah in madaxweyne axmed cabdikaariya qoorqoor uu si weyna uga carooday hase yeeshee loolanka iyo waliba tartanka doorashada madaxtinimada ee galmudug ayaa si weyna isha loogu hayaa waxaana dowlada federaalk ee soomaaliya iyadu la xaqiijiyay in laba musharax ay miiska u saaran yihiin kuwaas oo kale ah agaasimihii hore ee hay-ada nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya mahad maxamed salaad iyo cabdiraxmaan odawa oo isagu markaasi ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay halkaasi labada nin ayaa kasoo kala jeeda magaalooyinka cadaado iyo welibadhuusamaa waxaana dowlada federaalk ee soomaaliya ay si weyna u doorbidaysaa midkood inuu xilkaasi helo iyadoo aan markaasi akala jeclaysi aysan aku salaysnayn waxaana lasoo warinayaa in dhaqaalihii ugu badnaa dowlada federaalk ee soomaaliya gaar ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud in uu hordhigi doono tartankaas iyo loolanka ee xubnahaasi ay ugu jiraan maaxweyne axmed cabdikaariyo qoorqooriiga talo farahiisa waa ay ka baxday sida xogta lasoo warinayo marba haddii xubnihii golihiisa wasiirada ee ugu agdhowaa ay kasoo muuqanayaan goobaha lagu mashxaradeynayo iyo guud ahaan xubnaha siyaasiyiinta ee iyagu qabsanaya munaasabadaha ee kala duwan waxaana saacad walba la filan karaa sida aan xogta ku helnay in madaxweyne axmed cabdi kaariyo qoorqoor uu qaadi karaa tallaabo kadhanahi xubnahaasi kasoo muuqday ee xilligan munaasabadaasi dtor maxamed aadan kofi loo qabtay waxaana guud ahaanba soconaya loolankaas marka laga tago siyaasada deegaanadaasi cabsi xooggan ayaa ka jirtay waayadii ugu dambeysay inkastoo deegaanadaas xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda iyagu ay addoonayaan in doorasho nabdoon ay ka dhacdo deegaanka waxaana xilligan gudaha magaalooyin ka mid ah cadaado dhuusamareeb guuraceyl a ka soconaya hub uruursi xooga E, oo ay siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan ee xilligan magaalooyinkaasi kusugan ay sameynayaan waxaana la ogeyn halka ay xaalada galmudug ay udhici karto inkastoo golaha wadatashiga qaran dhowaan iyagu a kulankoodii lagu soo hadal qaaday arimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada balse waxaa jirta waqtiga in loo sii si, satadheereeyay si, sida ee markaasi aku xusnaa bayaanka golaha wadatashiga qaran